والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. ساكا رجع يدنا يسوقي يا ري زيرك يحل بعنا ذا يقدوم يك حجيرك. وحنا رأينا إنه كل ما ذكرنا راهنا رنتي حال عضي سيدا أكسون تهين وعمل قبلات كبتلان إذا ما كتر سنة إن حالي تهوى مركي قبل كحيسي ما ملكي سي أردن إن أسمي يمشد قويو قرشي سن والله ترى قري إن ذاتك لغو لايو لغو نخارجيو iyada oo dadkaasi madaxda gobolka xaysimo ay marayeen deegaankoodii dalkoodii tuulooyinkoodii wadadoodii iyo meesha ay ku dhasheen iyagoo u socday arrimo nabadgelyo iyagoo u socday arrimo humanitarian oo dad xanuunsanaya iyo daawooyin iyo raashin iyagoo qaybinay waxa wadada si qorsheysan loogu galay in lagu khaarajiyo إن لغو خارجيو لمن كان مدحدا قار كميدا وحاسي حل كسني ماذا إيه ملقاها بلآلة كبحسن لغو دلي قوت أغر شيسان إساقو آن وحبيبا وذين وحب ربنا وذين عد هو بيسناين وعسو عليا ريمان نبيد قليا يا ريمو بلآلة نبا أو دلتك وشقيني وحال لغو دلي oo falka ku nafwaayay ku shahiiday Saleeban Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mid ah ururada guutooyinka degan la saxanood Kaashaan leh Saleeban Cabdi Caatay oo talix degan sargaal sare oo ka tirsan oo ka mid ah saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaarsiiyey meeyarkii magaalada Talax ee gobolka Xaysimo oo dhaawac aad u khatara oo jajab iyo xabado iyo feero iyo lugo iyo gacmo ka jaban iyo xabado kalena qaba oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad ICU قالوا واحد يكتر ما انتصف كاريون تكوتشر وها حبل لا دبر رقب سدي ولا ربع سنة يي مدق كله صدم كيلومتر كفراتوري مقالة ويسقون لسه يقول كهيسمو يسقون إلهي أمر كي إله بأود له وكبد بعد وعاد هر له وأي بطلان كسر ركتي deegaamada awalba ciidan bay soo fadhiyay laakiin in wadooyinka la iska ugaarsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sareeya sidaa loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maray waanu ognahay ragga deegaanka fadhiya meesha ay ka soo jeedaan wax ciidan Puntland la yiraahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meel ka keenay waxay canjelayaan ciidanka Soomaaliland maaha qoyska meesha degan iyo ragga laayeyna si fiican baanu u ognahay oo u garanayna waxa weeye waana arrin ay gadaal ka ogaan doonaan jawaabteeda in intii deegaankayagii iyo dhulkayagiina loo ku yimaado raggayagii haddana sidaa loo xasuuqo oo kii hore oo Talax xasuuqay ku sameeyeen mid la mid ah oo maanta madaxdii ah ay sameeyaan soomaalidu waxay ku maamadaa lehel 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 waaba xigta kii horey ku nabad galeen xasuuqii Talax raggii sameeyey oo soo taagan weli TV-yada iyo laamiyada iyadoo raggayagii iyo hantidayadii iyo hubkii ay furteen ay maqan yihiin naxariistarada loo geysanayo ee loo qorsheynayo in ragga mutacallimiinta ee ningarboodka ee ummadda indhahoodii ahay in sidaa loo xasuuqo waxay ku tusaysaa in heerka la gaarsiisan yahay cadaawadda iyo deegaanka
si halka laga gaarsiiyo ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan ma ka dulqaadanayno madaxdayadii nooca ahayd waxayna ka heli doonaan jawaab cad goob kasta iyo meel kasta. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumkii dhintay gaashaa sarkaalka sare ahaana in ilaahay cawl khayr qaba ugu bedelo. Aad iyo aad baanu nooga tiiraysannahay, tacsi baanu nooga daraynaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo cayladiisii iyo reerkiisiiba. Qarankuna wuu ogaanayaa waa nin u shahiiday difaaca qarannimada Soomaaliland. Annaguna waanu xusuusnaan doonaa, qarankuna waa u xusuusnaan doonaa. Maayarkana insha allaahu ilaahay waxaan uga baraynaa in ilaahay ka kiciyo wixii gacan dowladeeda loo geysan karana diyaar baanu nahay inaan u geysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.